xogta dagaalka jiinka halka la kala joogo gurmad xoogan oo soo gaaraya ciidanka ka dagaalamay jiinka wabiga wax ka badan toddobaad sidoo kale waxaan ka warrami doonaa hoggaamiye jeete oo isagana ku soo beeriya dagaalka shabab loogaga soo horjeedo ee ka furan gobolkeena waxaynu ku bilaabaynaa howlgalka ka socon jiinka waxa uu galay wax ka badan toddobaad weli furmaha dagaal ee jicibo iyo sidoo kale beeribal ayaa lagu sugan yahay gurmad xoogan ayuu helay ciidanka saacadihii ugu dambeeyey waxaana jiray in ciidamo fara badan oo kuwa deegaanka ay ku soo biireen dagaalka saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale gaadiid dagaal waxaa sidoo kale warka weyn uu yahay in hoggaamiye jeete oo hiran sida madaxweyne ka isaguna ku soo biiri doono dagaalka waxa uu muddooyinka dambe ku sugnaa magaalada caasimadda ee muqdisho halkaas oo howlo shaqo u joogay saraakiisha ciidankan hoggaaminaysa ayaa sheegay in hoggaamiye jeete ku soo biiritaankiisa dagaalkan wax badan ay soo kordhin doonto moral ahaan iyo sidoo kale shaqo ahaanba waxaana tani ay sahli doontaa in si degdeg ah loo gaaro dhulka u dhexeeya beled weyn iyo sidoo kale buulabarda qeybtood oo hadda gacanta al-shabaab ku jira booco iyo sidoo kale deegaanada kale ee weli bartilmaameedka gaarka ah ayaa lagu sii dhowaan doonaa iyadoo ciidankuna ay hadda toddobaad ku sugan yihiin furinta dagaalka sidoo kale dhul ballaarina shabaab ay kala wareegeen sahankii ugu dambeeyey ee la sameeyay muujiyay in xubno shabaab ah guud ahaan aysan jooginba aagga jicibo iyo sidoo kale beeryabaal oo ah meelihii lagula dagaalamay maanta hadda aynu joogno maalinkeedii ka horreeyey ama toddobaad ka horba ay noqonaysaa in halkan dagaalkii ka dhacay loogaga saaray ciidanka deegaanka ee kuwa dowladda waxay ku sugan yihiin ilaa iyo jiinka webiga dhammaan goobihii al-shabaab ay dhibaatooyinka geysan jireen dadka beerleyda ah ayaa bilaabay inay tacbadaan beeraha jiinka saaray muddo dheer kadib maadaama laga xoreeyey kooxda al-shabaab oo dhibaatooyin kala duwan dadka deegaanka iyo kuwa beerahaba halkan tacabka ku leh markaas dhibaatooyin uu gegeysan jiray xil roobaad ayaa lagu jiraa oo dhulka waa uu roobaysan yahay dadkuna waxay ka faa'iidaysanayaan beerooda waxaana la howlgalaya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee soomaaliya mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminaysa waxa ay sheegeen in toddobaad kadib oo dagaalo iyo dhibaatooyin kala duwanba lasoo kulmay naslimada ee soo dhammaatay islamarkaana hadda loo jihaysan doono dhinaca dhulka dhiman oo markaasi deegaanada dhammaan webihii ku teedsanaa jarlaqsi aaggeeda ilaa iyo beledweyne aaggeeda oo dhul ballaaran oo isku xiran islamarkan dhammaan wadajin ah ayuu howlgalka saf ballaaran uga soconayaa cali jeet cismaan oo howlgalka kusoo beeriyay waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii markaasi xoog ugu badan ku bixinayay xoreynta deegaanada shabaab laga saaray ee gobolka hiiraan jiinkana ka qayb qaadashadiisa ayaa uu sidoo kale door ku yeelan doona keliya maaha in howlgalka lagu ekeyn doono deegaanada saaray jiinka webiga balse waxaa lagu gudbi doonaa sidoo kale galbeedka oo tabaabusheysi abaabulkii ugu dambeeyey xilligan uu ka soconayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaas iyo dadkuba waxay u diyaarisan yihiin dagaalka ka dhanka al-shabaab iyadoo oo xubnaha shabaabka bilaabeen ay isaga sii baxaan deegaanada jiinka saaran galbeedka bari markii awood loogaga saaray galbeedkuna siiskooda ay kaga sii baxayaan waxaana mar walba suurtagal ciidanka deegaanka inay webiga ka gudbaan doomo kuwa matorka ku shaqeeya ah ayay haystaan oo webiga meel walbo ay doonaan ay kaga gudbi karayaan waxaaba kale soo kordha duu alid waxaan kaga warrami doonaa muuqaaladana dambe nabadgelya ku jurnaa dagaal waa noola jeedaa korkaa inaa sheega inaa dowlad kuwaa guryo ka soo kacinoon carajiif nahay waa noola jeeda aan malaynaa marka intay dhimanna waa dhammaystiraynaa waxaan joognaa dowlad kuulaa webiga jiinkiisa jicibow dowlad kuulaa waxaad tagnay shalay xalo waa ku barinay haddana dowlad kuulaa waxaan joognaa dabagaab ninkii yaqaana waa jicibow guruuxiis marka dowlad kuulaa waa kaasaa khawaariija dowlad kuulaa waddanka bari waa ka sifaynay quraxsinaa noo dhiman quraxsinna waa ugu dbaynaa dulaahira oo ku tegi doonaa inkastoo webiga hadda dowlad kuulaa aan dooman ay noo dalban yihiin adulku waa kuwii matoorka adulka meesha rabna aan ka mari doono oon maylo la xerina una jirin wax dhaca adulku waa shabaaba doon xerta la yiriye buqdi iyo ceelwarre iyo mukayle waa jidku u galno ayka adulku waa quraxsan ka dheeraa doono marka waa noola jeedaa adulku waa rafaadka iyo busaarada naga muuqato jiif ma jira dadka baldaanka jiif adulka guryooda ku raacaysana ha ka soo baxaana furunta yimaadeen cadowka adulka mada la qaybsadaan maba ku lexlexanba mugiiba xabadan ugu bilaabeen oo ku bilownayba maba socodba looma dhiginba tooskooday u socdeen waa dareemi kartaa dadkii diriska iyo dadkii shacabka meelaa jooga la wareysanaa taas mar hoosteed ma ahayn in adulku irlaash lagu galay ay ka baxeen ay jidcilaan mareen jidcilaan lagu galay ay hul aanay ka hoobteen ay webiga tooskooda u goyeen qof kastoo loo sheegaaba ogba taas ama soo sheegaysaba waa jabeen shabaab waa jabe shabaab dagaalla ma iskaa dhicnaa maba jiraba galaas waa u dhammaatay dadka shabaabka ku jira waxaan u farin oo u faraa inay kuwa shabaabka la jiro shabaab ahaa inay ka soo tagaan walaalahood u yimaadeen haddayna ka soo teginna inay adulku cawaaqibtay kala kulmayeen ayka adulku ay arkayiin
وأنا قاعد واحد سحانا أنا وهاي حتى أنا جعلنا ولا راين يدي ما دين حتى أنا عفز ولي أكتر كليين لكن يولكين أنت ولا أنت جرب إلا إيوه عبد عقويني باعه برسيان يا صديق أنا قاعد كسر كل اللي عمين هول قلت بردويني بول برت بردويني بول برت نسكون ما دين على الربا برسيان يا بلان ويا دلوك أنا رفنا أن هو تغني درات أن شاء الله هو تغني مر الله مر كأنه على السارة أن سيب بغناي عدو قاس واحد لا ينهي وحب لهم إهدين أهل منهن وحلا على وحي أن مطار أو وبيق اللي يلا بري اللي يلي ضد كاس مساكين تو وبيق بيرها تبعنا أي أنا وظف قلان مطورتي مدى قاتان يا مدى قلان أنت كده هيدا كده جاي إلهي مهديس واحد هدان قد بني إلا الدبا يلا إلا بغض أي سي عرير هايان هدانا مال على ما شاء تكنو ضد كاس إسلام كهون اللي درسه أنا جوا كسي درجينينا مال على ما شاء تكنو وجد بتيجي دونا هل مال أنت ودك الصومالي كهستهرت مكهير دونا ما بلغ يابا أنا كهرنو هرادي قاسيرا دول كوجرو وحي جوا واحد لما يغريها أوستان أي وحن هاي ودادان هاي وليهين وحواين إن ضد كاس إسلام مدعان ولي أنت ودك الصومالي وقت جو هلأ بيصير نمل اللي راه إسبارة دكتاجر جري وحير نكيسي وقت تيجي لكن هرنا اللهم أرق مل هو ده أو غبي أو نكيلها أو تبعدي وربعت هود كيال هبال أما أنا قا قني ميسن هنا أما العق بقول دولار إسكبح وربعت تبعي ويا هو بعيا أنت أسوأ ولي لما أرق مد كلون ولي لا أرق وحواي العقتي قوسك كان ورميتها العقد قوسك قوس والب مال دكان وحلا جربا العقد على جربا هذا كور وي بحن إلهي أمر كيس خب كان لا ينهي يدد نمد لا ينهي أنا سكك سارني حد ساعد ده وحي لقب اللعبة ودن كي واقص سارني ودن ككلا وقلبات كان واقص يستعرض دونا انترنت انترنت كسيده موقع تحول انترنت حيل جلاني